wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland Saleban Yuusuf Cali Koore oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay heshiiskii nabadeed ee maalintii shalay ahayd lagu soo gabagabeeyay deegaanka Tale taasi oo u dhaxaysa laba beelood oo deegaanadaasi wada dega cid badan ayaa isku dayday inay shirka ama Tale nabadeeda xidho cid badan baa isu xilsaartay ummad badan baa kharash kaga baxay dad aad u fara badan ayaa marar badan oo kala duwan isku dayay iyagoo qalbi saaraxa iyo niyad saaraxa la yimid muddo badan fadhiyey sidii la rabay waxuma dhicin maanta waxaynu markhaati ka nahay in shirka si gabagaba si gobolnimo ku jirto loo soo gabagabeeyey oo ay dadkii Talax gacmaha isqabsadeen ka wasiir ahaan anigoo ku hadlaya afka xukuumadda aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa nabadda ay dadka walaalihii deegaankaasi ku qaateen waanuna ka qayb qaadanay xukuumaddu kama ay gacan marnay waanuna sii wadaynaa sabab kasta oo nabadda lagu adkaynayo diyaar baanuna u nahay ka xukuumad ahaan wixii contribution-a ee nagaga yimaada insha allah sababtoo ah waa dadkaygii iyo deegaankii waqti dheer bay arrintu soo jiidantay waxaan kaloo uga mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii arrintaasi u rumoobi lahayd waxaan gaar ahaan u mahadnaqayaa boqorka boqor burhaan waxaan isleeyahay tallaabo saxa ayuu hore u qaaday oo wax badan ayuu fududeeyey oo keenay heshiiska aad iyo aad baan isagana si mahadna ugu mahadnaqayaa isaga iyo raggii kale ee la socday iyo isimadii kale ee la socday waxaan kaloo halkan iyadana inaan kelmad ka idhaahdo beelaha kale ee lagu heshiisiiyey jigjiga oo iyaduna runtii ka dhaawac weynaysa Taleex oo dad aada u tiro badan iyo hanti aada badani u badani ku burburtay oo deegaanka ka dhacday jigjiga aad iyo aada baan usoo dhoweynaynaa nabadda waxaanuna qolo kasta ka codsanaynaa inay nabadda sideeda lagu soo heshiiyey u qaadato iyagana ilaahay waxaan uga baraynaa in ilaahay bogooda burcad isu mariyo dhanka kale wasiirku isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay hadallo ka soo yeedha mas-uuliyiinta maamulka Puntland isagoona sidoo kale sheegay sababta ay xukuumadda Soomaaliland tallaabo uga qaadi weyday murashaxiinta maamulka Puntland ee ololahooda doorashada ka wada magaalada Baran ee ka tirsan gobolka Sinaag qodobkan waxa leeyahay qolo Puntland oo gobolada Bari ee Soomaaliya oo hadallo aan fiicnayn sooriya Sinaag ku soo dara hadalkooda waxaa leeyahay waqti aan yarayn bay lahaayeen Soomaaliya Sinaag oo ay ka hadlayeen laakiin indhaha bini-aadamku way og yihiin Soomaaliya Sinaag cidda gacanta ku hayso madaxweynaha lagu soo dhoweeyey lasaarood sidii loogu soo dhoweeyey waad ogeyday qodobkan waxaa leeyahay qolo Puntland oo gobolada Bari ee Soomaaliya oo hadallo aan fiicnayn sooriya Sinaag ku soo dara hadalkooda waxaa leeyahay waqti aan yarayn bay lahaayeen Soomaaliya Sinaag oo ay ka hadlayeen laakiin indhaha bini-aadamku way og yihiin Soomaaliya Sinaag cidda gacanta ku hayso madaxweynaha lagu soo dhoweeyey lasaarood sidii loogu soo dhoweeyey waad ogeyday ceregaabo sidii loogu soo dhoweeyey waad ogeydeen nin boosaasi joogaa oo Soomaaliya Sinaag ka hadlay xikmad uu ku hadlay ma jirto iyo nin ee qaxoontiya oo asylum dad ula degani hadal macnaha oo uu leeyahay ma jirto cidna Soomaaliland dhib kuma hayso mas-uuliyadda Soomaalilandnimada iyo xuduudaheedana ciday u daba fadhidaa ma jirto ciday u daba fadhidaa ma jirto qaran ahaan qodobkan idinkaga tegaya waxa weeye Soomaaliland cid wax ka qaadaysa ma jirtee innagu Soomaaliland cilmidowno
وحرير محمد كوسار تلفزيون كعالمي جاي ستار تيفي هرجيسه.